بسم الله الرحمن الرحيم ورصحافات كسب بحي قدونك برلمانك دولة جولات قلمدو Soomaaliya waa dawlad federaal ah waxayna leedahay dastuurka habka federaalka sheegana awoodda dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka federaalka galmudug waxay xubin ka tahay dawladda federaalka waxayna xaq u leedahay xaq uu dastuurka federaalku siiyay oo ay ugu horeyso jiritaankeeda sharciga sida uu tilmaamayo qodobka 51 farqadiisa labaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddaba waxaan si cad u tilmaamaynaa in shirka lagu qabanayo Kismaayo uu ku xadgudbay jiritaanka galmudug laguna burburinayo dastuurka federaalka ee inaga dhaxeeyay taasoo aan si cad u sheegayno in shirkaas uu meel ka dhac ku yahay nidaamka federaalka uu gobol xaariyo cuuriyaaminta qarannimada Soomaaliya sida ku cad qodobka 52 farqadiisa labaad ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maadaama aan la xurmayn xeerka guud ee federaalka oo heshiiska lagu yahay sida ku qeexan qodobka 51 farqadiisa labaad xarfihiisa A iyo B ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo midka galmudug lana tixgelin waayay maadaama shirkaasi lagu casuumay madaxweynihii hore ee galmudug ee sida sharciga ah xilka looga qaaday 26 bishii 9aad 2017 mudan xaf taasoo ku tusinaysa in madaxdaasi ay iska indhatirayaan qaanuunka galmudug laguna tuntay madax banaanida galmudug sida ku cad qodobka 1 farqadiisa afraad ee xarafka A ee dastuurka dawlad goboleedka galmudug waxaan sidoo kale la baalmaray qodobka 54 farqadiisa afraad ee dastuurka dawlad goboleedka galmudug oo ka hadlaya si haynta xilka madaxweynaha cambaarayn waxaan si adag u cambaaraynaynaa shirka lagu wado inuu ka furmo Kismaayo kaasoo aan u dareensanahay inuu ku xadgudbay sharciga galmudug iyo madax banaanimada halisna uu ku yahay masaalixda ummadda Soomaaliyeed una adeegayaan gumaysiga cusub taasoo lagu wiiqayo in dib loo yagleelo qarannimada ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland waxaan ku ogeyn madaxweyne ay ka go'an tahay ilaalinta sharafka iyo madax banaanimada ummadda Soomaaliyeed sida daraadeed marna kama filayn inuu faragelin sharci darro ah ku sameeyo galmudug taasoo ka dhigan in galmudug loo horseedo kala fogaansho iyo burbur waxaan ugu baaqaynaa bulshada galmudug in shirkaasi buuxda uga soo wada horjeestaan maadaama meel looga dhacay sharaftooda iyo karaamadooda loogana soo horjeedo jiritaanka qaanuuniga ah ee dawlad goboleedka galmudug waxaan ugu baaqaynaa dawladda federaalka in ay tallaabo ka qaado siyaasiyiinta abaabulaya shirkaas la rabo in lagu kala fogeeyo dawladda Soomaaliya iyo dawladda xubnaha ka federaalka aynana marna ogolaanin in Soomaaliya ay ku soo noqdaan hogaamiye kooxeedyadii soo dhibaateeyay waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inaysan aqoonsan wax walba oo ka soo baxa shirkaas una arkaan mid ka soo horjeeda dadaaladii tirada badnaa oo ay beesha caalamka ku bixiyeen Soomaaliya si ay cagaheeda isugu taagto mar kale dibna aan loo celin waxaan hay'adaha sharci dejinta ee dawladaha xubnaha ka federaalka ugu baaqaynaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah maadaama ummaddu xil saaratay ilaalinta sharciga iyo karaamada dawlad goboleedkooda ummadda Soomaaliyeed wax sharci darro ah ma aqbali karto Soomaaliyana way ka gudubtay kaliya talisnimo qabiilaysi iyo sharciga oo la baalmaro sida daraadeed galmudug marna ma aqoonsan doonto shirkaas iyo wax ka soo baxa maadaama uu khilaafsan yahay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku soo heshiisay waa mahadsantiin wabillahi tawfiiq